wararka laga soo gaaraya magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan kulmadii maalmihii ugu dambeeyay halkaas ugu soconaya odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi iyo wafdigii ka socday dawladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminayay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa la soo wariyay in qodobbo hor u dhac ay ka soo baxeen kulmadii ka soconaya magaalada Cabudwaaq magalada Cabudwaaq ayaana labada maalmood ee ugu dambeeyay waxaa ku shirsanaa wafdi ka socday dawladda federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka magalada Cabudwaaq waxyaabaha ugu badan oo ay ka wada hadleen odayaasha dhaqanka iyo wafdiga dawladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa ka mid ahaa in dib loo soo celiyo hubkii u gacan galay dadka deegaanka ee ka yimid dhinaca dawladda deegaanka Soomaalida sidoo kalena ku soo wajahna qayb ka mid ah Soomaaliya odayaasha dhaqanka ee wafdigii ka socday dawladda federaalka Soomaaliya ayaa qodobada hor u dhac oo ay ku heshiiyeen ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in la qarameeyo milishiyadka deegaanka ee u gacan galay hubkii markaas ka yimid dhinaca dawladda deegaanka Soomaalida qodobkaas ayaa sidoo kale ugu muhiimsan oo ay dhinacyadu ay ka wada hadleen sidoo kale ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo ku aadan in markaas aan hubkaasi aan dib loogu soo celin karo dawladda federaalka Soomaaliya hubka yimid dhinaca dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana waxa u gacan galay dadka ku nool waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxana sidoo kale aan la isla gartay in la qarameeyo milishiyadka deegaanka sida markaasi ila kala duwan ay warkani gurro way u xaqiijeen warbaahinta kulamada ayaana sidoo kale wili waxa ay ka soconayaan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxana sidoo kale u dhaxeeya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale wafdi ka socda dawladda federaalka Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in markaasi awood ay ku soo celin doonto hubka u gacan galay milishiyadka deegaanka ee ku sugan waqooyiga gobolka Galgaduud hase yeeshee ugaaska guud ee markaasi aan beesha degta magaalada Cabudwaaq ayaa arintaas ka soo horjeesay waxana uu sidoo kale oo dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedka Galmudug uu ku eedeeyay in ay gabeen mas'uuliyadda loo eegmaday isagoona sheegay inaan si awooda dadkani hubka looga qaadi karin hase yeeshee dawladda ayaa intaas kadib waxa ay bilowday waan iyo wada hadal taasoo markaasi aan lagu soo afjarayo in hubkii uu gacan galay dadka deegaanka dib loogu soo celiyo dawladda federaalka Soomaaliya hase yeeshee heshiiska hor dhacwa ayaana sidoo kale waxa uu yahay in la qarameeyo dadkii deegaanka ee hubka oo uga cangalay sidoo kalena in dawladda federaalka Soomaaliya lagu soo daro waxyaabaha ka soo kordhay qodobada kale iyo shirka ka soconaya magaalada Cabudwaaq halkan ayaad kala socon doontaan Bishaar, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees. Airtime xidig 204 gees. Reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo